السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صومالي وين وعيد السلام دمانتين اسكسو نقض ونكسن مع المحا اسكح حنوسنا مفانتين بس ما انت اسكسو لاوني صومال تيك توك اعتاقيرو ان بدن اعداوضو عني لو ذاقايا مركا اذن كان ال داوضو asxaabta ku xirnaa inta badan aa fiirsado aa idin tusaya caawa aadka iga qosliyeen waraana socaya aftalan socaya wofan kulo fasha merde farabuto kunta cambulo kalkalyoni kosta jeeberke hada ku salaam ninkan markaa daawad adaa iska qoslis soomaali dhanna wis ogtay mogtay waa daawanaa waa rafanaa ku dhaad kursigii inaa ka dhaco xerak dhiman midki xego halow halow mii maqashaa wax kula hadlaaba taliyaha guutada tiim nagu qaad haa taliya waa ku maqlaa ee maxaa daran aal qaybti qaadka aankaa sugaya qarasa kugu dhacday qariya moosa qaadka roon ka qaaliya roo ka quud maacan qiyaamana la isku qabsama ee taliya bacay gu diloosa maxamed hore mushay waa sinta qarasiisa qiibsu jees saac la bilaa qortana ku esta walaalka alxamdulillaah wiilka aad u jeclahay fan waay video ya shiis waa ku esta xof koowaad dan labaad anuu waay maleena haweeni maal hadoo soo dhig waad socda zaid oy waraa oy asxaab taqaliya soorora maxaa waraa waxaan idsaayey el kaptara intimareysino inaani tusiya rabino hadana waa baxde isibo allah biya waa ka qosol badan malaha wallahi markaa aad saada iska qoslay hadaa xanaxsunta xitaa farxad oo ka keenay zay mar walba iska jacla alxamdulillah ilaah deesta sagane oo bil fane wallahi ofki xiga noo geena reer tiktok ilaa u forokisa nairobi dad badana washing intay forokis lacag ku darsadeen lacagtooda waa la dhacay yaa markaasa sharxii waalida intaas kusoo degay ay ku hayaan yes no yes no aawi lacagtayda awoodtada fibes weydii waxaa bay ugu sii daran nimankii taraagliyaasha ahay maraykan ku noolahay afrika markay imaadaan lacagtana ugu faani jireen gabdhihii dhan naga dhameeyeen lacagtooda forokisa lefti waa la dhacay huf maanta anay shaxad i weydinooyin taleefonku waa ka dansadi jeebkooda dhilka ku dhashi yaa tin camal ciraa kasoo baxday jeeb waxaawaaye ninka ugu lakhad badan maa dhihi karaa tiktok subxaanallah waxuu ku hadliya nin ma laha been oo dhameey jeeb in lakhabtuu bahaye haddan video xego ageysanina haajiyo habarteedee ka tahay inuu xiriirkeena shaki gelayn oo xiriirka dhexdeennu dhaawacay oo dhac lagu shaki weeye ka deertaaye lukada la dhaqsoo dhagaha maqashiy ana xaalan jiraa adiguna xaaraad igu dhooqay he miya ka haxaabihe bilaal bulsha waa wiilkan bismillah bulsha waye haybo cadeen mubahna aad iyo aad wallahi waa taageera asaga iyo tiimkiisa said team school way masha allah talent iyo leeyahay alxamdulillah ilaah adisto marka xiga qofka xiga war waa ware saaxiibo diyoshu qofta urka way ku qurux badan tahay hey ninkii midii waca hani isoo biye shalleste way abo shalleste bismillah qofka ugu horeeya waalid tiktok dhan waa ka waale fahanteen markaasi arka waxaa is dhaawabiya wax kale igu soo dhaca mafahanteen saa u fiirsanayo shalleste inaa wakaada ka baqaa marka xiga waxaa geysanaa gabadha tiktok uu jeclahay haboon ilaa distu maasha allah waa gabar fane mar walba ku daysada aniga aada u fiirsadaa leh taageer weyna wahay addana waa daawaneena dadka adiga kuleysanaya
ما يدروا عيدا إلى إستان ما فعلت ما والد كيد باكها عندكم ما إلى إستان يقد عبين محال حراقي سايز بيتي ياكو إلى إستان أكاسا عد كاسن واد خاني نعم جوكر وإلى كين عيدا الصوصات مفاهمين هبون ما شاء الله إلى أخدستو فني أتاي الحمد لله عد كين عيم جوكر وعد كان نعم جوكر أهلا وحرنا عيدا مروا البافي صدا الليف كيسوك الشي دمان هاي مركة حكتا ويلي شاوا ويلي الله مروا البسكو حرنا انتيما وذنهني واسل شقينا واسل جوكنا فنوا ايجنا كدر الله افشيال يوتيوب كو ذنه اكو ياع اكو بقيلين سبسكراب كو مسكين كويت ديليت عين وقدر مركا انت صنوب ايجي هاي فيديو يا شينا مركا الهي عف ماذا نسيع محاوريه وين اله ناخدته اله وبين واحد اه مركا اسكن صنوب نقد دنبو حيسله ويلكم سو سبسكرايبك إننا نقطوما هيدتينا ياتا سبسكرايبك وإي عشتين فانتين ما خانو مركي أصحابي سبسكرايبك وعاوي أيانت يوتيوب كواك ساحد وحنوصنا الحمد لله دوافي عن هاي وكاس مركي باي باي.